wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji ayaa waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin dardargelinta hay'adaha garsoorka ee dalka kadib kormeer maanta uu ku tagay saldhigga booliska degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa halkaasii waxa uu warbixin kaga dhigaystay mas'uuliyiinta maamulka degmada Warta Nabada. Wariyahayaga Axmed Cumar Muye ayaa inoo faahfaahinaya. Si loo hubiyo howlaha adeega garsoorka ayaa maanta wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tagay xarunta degmada Warta Nabada, saldhigga iyo xarunta maxkamadda, iyagoo maamulka degmada Warta Nabada ay warbixin ka siiyeen sida loo gaarsiiyey cadaaladda qaybaha kala duwan ee bulshada. Sida ay sheegtay gudoomiyaha degmada Warta Nabada Seynab Maxamed Warsame oo warbaahinta qaranka kula hadashay gudaha maxkamadda, degmada Warta Nabada cadaalad ahaan meesha ay taagan tahay iyo shaqooyinkeeda sida ay u socdaan. Degmada Warta Nabada ay ku taalo 11,700 oo guri, guri walba oo ka mid ahi cadaaladda waxa uu u soo doontaa maanta haddii ay dhib uu gaaro ama wax tabanayo xaruntan mudan wasiir aad ku sugan tahay. Hadda ee maxkamadeedii halkan ay tahay, saldhiggii booliskana uu ku sugan guud ahaan uu meesha uu ku yaalo. Dhammaantoodna aanu mid waajib diiniyeed iyo guud ahaan qarankeeni anagoo mateleyna aan ka dagaalamaynaa sidii musuqmaasuq uga dhicin degmada Warta Nabada. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji ayaa sheegay in uu ku dadaalayo sidii cadaaladda loo gaarsiin lahaa dhammaan dalka iyo sidii loo dhisi lahaa hay-adaha cadaaladda. Waxaan aad iyo aad aan ugu mashquulsanahay cadaaladda dalka in la horumariyo, hay-ooyinkii cadaaladda dalka in la dhiso. Isbeddel ayaa ku imaaday xagga cadaaladda ugu sareysay oo hadda guddoomiye maxkamad sare cusub ayaa hadda la keenay, waa la socotaa. Insha allah waxaan rajaynayaa garsoorka guud ahaanba in maaragtay isagana la hagaajiyo oo shuruucdii u baahnaa iyo tasiilaadkii u baahnaa in garsoorka la siiyo. Booliista tabcan meeshii oo keeska kasoo bilaabanaya oo CID-da waxaa looga baahan yahay keesaskii in si sax ah ay u fiiriyaan shacabka ay u garsooraan, cabashadii jirtay iyo dacwadii jirtay sideeda ay u soo diyaariyaan, ayagoo galkii soo diyaariyey ay u soo gudbiyaan xeer ilaalintii. Xeer ilaalintan waxaa looga baahan yahay galkaas inay si fiican u fiiriyaan oo weliba ay shuruucda ay u eegaan dacwadaas inay qofka lasoo eeday eedayntiisa ay sharci tahay iyo inay sharci ahayn. Haddii sharci tahayna oo horgeyntii maxkamada la geeyo shaqsigii, haddii kalena qofkii laiska sii daayo, maadaama muwaadiniinta ay dastuurka siinayo xuquuq khaas ah oo dhaqdhaqaaqoodii noloshoodii iyo wadaninimadoodii jiritaankoodi dastuurka lamaana qaadayo. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo horumarin lahaa golaha adeega garsoorka dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.